horta dee mucaaradka anigu waan soo maro si waan hanjabi jirnay maalin kasta, laakiin somaliland waxba kama dhacayo, madaxweyneyaal badanna ma yeelanayso. Madaxweynaha madaxweynaha hadda qaranka uu madaxweynaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kursi kaga tegaya cod shacabun, cod shacabu ku furay cushur, cod shacabna uu kaga tegaya. Tani doorashada dhicitaankeeda, horta doorashadu inaad la qabo, in doorashada wixii waqtiga ina dhacdo oo xukuumadda haddu madaxweynaha iyo xukuumadda ka masuula, doorashada dib hadday u dhacdo, horeba doorashooyinka dib way nooga dhici jireen, dowladii rayaalad xasuusnayd doorashada dib u dhacday, laba sano la kordhiyey, siraywat doorashada dib u dhacday, laba sano la kordhiyey, labada sano extensionka ahaa ee la kordhin jirayna. Kolley waxa weeyaan hadday dan inagu kalifto nidaam inagu ku dimuqraadiyada oo kusoo caana maalnay oo dalkan iskareeyo lagu taliyay baa jira. Marka hadda doorashada waqtiga ku dhici weydo, wax iyo wax dhacayaa ma jirta, waqtiga ugu habboonay ku dhacaysa la yidhaho baa la qabanaya, xukuumaddana ka mas-uula.